ما هو حول بين السياسة ديو وحقبت كا قف كبني آدم كي مركوق أو حقبته وإن لهم هاد عليا مدن مدحوين وانو كاقم هاد علينا إنا وجزاكم الله خيرا بارك الله أولانا وانا نقول أضانو كل برانا كرنتي أمارا المسلين لا يبرو بأضانو كل برانا مركا وحان إلهي كاقر رجين الله إنا اللو تشوكسي مركي عن مقلئينك عنو وعلى يدي مصابيحي وكم دي هيدة كمرشح الله ضروري الله أسر حن هجامين تضلك أدبا نجح لسي وانا كفرح مبدأ موسى بيحي كليه هاي صومالي لاند إيكا أنو مبدأ أن كليه هاي صومالي لاند إياه السمان طورشي نقلينا كي هلابا وإن كيني ولالتين ماذين أين أبا هن إن الحوتسنو ونسكو على سمانو مدن مدحويني وضعنا وقلت هاي أون كاقم هالعلينينو مدحوينه إلى هاي هداي مالنتي محمد علي تارودين تنلصوها اللي أيو دمعين ودام كان نقيه مدحوينه يحيروار دورنا نوقن عصدارنا هينو إلسك بوري مركانو ماشي تقني سي شرف يا كرامة كوشرتو أيو نو سودوويي كورغي سيوينو سودوويي سكال قعلتو يو هلما اي كودا هانتا حي وحكا لانا قلما هادل وارددكو اومي هيني واركتا ننكا سوحو قبتئه وحاني دون كلادر دارمي ايدي نينا قبتان ما هو حوال بين السياسة دي يو وحقبتكا قفك بني آدم كي مركوق أو حقبته وإن لهم هاد عليا مدن مدحوين وانو كاقم هاد علينا إنا وجزاكم الله خيرا بارك الله شغالة فربضن فربضن بان حينا انت الله شاقي العقتة أفرت بقول إيه مليانة وان مال قل لنو واتال تم وقت مقالة دار وضع لالاليا وحا صورنا وحكوت من نبضة يدولة وهقامين ايو مدحوين مدحوينها ما انت شوغا ايها المركي هرانا مربا ميل سو شوغي قيبو كغاتي نبضة ايو قروح دا ما انت شرته مدحوين أنو حنو لانهاي وحن شعالهاي نمبا لغا شاقي نمبا وضي خدمي وحق يغاس بريغا ايا نشيخ وغشيكي آخرو ايو نمعاد طالة ايو چند اللي حلو سدو ايغي ايو وضي خدمي وحي ورشيخ أنو تيدنا الله برتاي حالكي حالكي قلم اللي يديني مركا أنو حنو لانهاي وانا نقول أذان كله برنا، كرنتي، أمرا المسلمين لا يبروا بأذان كله برنا، بركا وحن إلى هيك حاجة رجينا لا، إن الله شوكسي، وان خف سب ثاقب ما هينا، وانا أنا إيه بكبله ونو، أذيك أنا كله صوت شبنا، أذان كله نقارنا، أذان كله برنا، بركا ثانا، وان كحن كوجود دعين لا، أو كوجود قرب سين لا، شوك تان كايك، تاسين هو تا، هو كله رجينا. قولدينا بانكا waxa uu hadlay ina kiyare fariidka haya aan gudoomiyaha ay ka dhigteen adii adbaad u mahadsantay sumaas baan ino sharaxday inta harsana ala hal halka ku dari doona adii aad u mahadsantihiin waxa filaya inta ina ku soo koobo adawa macallamale ina anigu is amaalo ma toogaa waxaan qabtay halkan ka soo riday halkan ka walaalacsii de taa oran maayo rag hore ka sheekeyay laakiin baanku meel fiican bu maraya دكتور كسلا وينو شيغي دكتور علي هرمبر في عمو غارسي انكسو مال والبدار دير او نغسو هور ديساي انا لو تلاو مدح وينو شيغي ميد قروح قودن قروح دن بو هلكا اجتيدا كا تاغادو مدح وين دي هودو باد نغا قريسا ان شاء الله لا نغا يي قولدان كلا استالي سوما ان صاحبدنا دينا نو ميش او موقنه marka dawladna la tartamo sidii u maaro weynado marka waa kan ku hayeen marka adii aad baa u mahadsantiin wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh bismillaahir rahmaanir rahiim alhamdulillahi rabbil alamin wa salaatu wa salaamu ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in aqoonta aan u leeyahay musabbiix ah gudoomiyaha xisbiga kulmiye ahna murashax madaxweynaha xisbiga
waxaan oqon lahaa ilaa laga soo bilaabo 1919 markii nidaamkii dawladda hore ee jilka ka jiraysay uu burburay intii ka dambaysay oqon baan u lahaa si aad waxaan u wada shaqeynay laga soo bilaabo 1919 ilaa 1919 aad baan u wada shaqeyn jirin oo xawaal gaar ah dadka aad ay isku dhow dhow yihiin yaan kamid ahaa muuse waa horta nin sariix ah oo hadal cad cad ee weeyii dadkan aan kula macaamuloonin munaafaqad aan kula macaamuloonin wixii runta ay la tahay sheego waa sida iyo sida hadduu toosan yahayna ilaa warni waa toosan tahay hadduu qaldan yahayna warni waa qald waa qaldan tahay joogsay ilaa horta asalkiisu waa dabeecadiisa anigu aan ku aqaanin waxaan mudan inaan xuso mowqifyada ay ka mid tahay kaalintii uu ka geystay nabadayntii beelaha burci iyo jiida ahayd kaalin weyn ayuu ka geystay kadaalik barbara sidaas oo kale kaalmihi dadkii nagu dhiirageyn jiray had iyo jeer ayuu ka mid ahaa odhan jiray odayadii waddanka tiin walaalayaal waanu idin garab taagannay haddaanu saraakiishan ahay wax ka qabta dadka nabadaynta tii boorimana masalba ma lahayn waxaa ka mid ahaa isagii cabdiraxmaan oo cali iyo oo sidaa iskugu ladhnaayeen mar walba cabdiraxmaan oo cali iskugu ladhnaan jireen dadkii qaybta weyn ka qaatay hirgelinta shirkii boorama lagu qabtay soomaaliland lagu aasaasay wuxuu ka mid ahaa inta tirada yar ee haddii uu ka hor yimaado aanu shirkaasi qabsoomayn laakiin wuuna garab galay oo aad iyo aad buu noogu garab galay waxaa kaloo taariikh lama ilaawaan ah beesha uu ka tirsan yahay reeru dadku beelo beelo ayuu wada yahay markii nabadayntii loo baahday dowladda soomaaliland ayaa isku dhaceen qabaa-ilka barkood ay isku dhaceen lagama maarmaan ay noqotay halkaa kililka shanaada in la tago oo xarshin la tago kaalintii uu ka geystay odayadii beeshoodii uu faray in dadkaas si fiican nabadda loogu soo dhaweeyo gacan iyo garab iyo gaashaanna lagu siiyo haddii maalintaa uu naga hor iman lahaa waxba nooma ayna ahayn hagaageen waayo meeshu beeshiisiiba si gaara ayuu ahayd waxa kale oo mudan oon anigu aad ula socdaa wasiirka arrimaha gudaha loo magacaabay wuxuu yidhi mar haddii xilla ii magacaabay waddanka waa inuu kusoo wada wareegaa buu yidhi wuxuu ka bilaabay awdal buu ka bilaabay 5-4 maalmood ama 2 bilood ayuu geerisa dhex fadhiyey waa waxyaabaha lagu garan karo qofka casmigiisa iyo calul adeegiisa iyo hubsashada uu hubsanaayo lagu garan karo weyey 5-4 maalmood wuxuu u kuurgalay nolosha iyo wadciga yaallay gobolka awdal oo beelaha qaarkood colaado ay ka dhexeeyeen aad iyo aad buu u dejiyey gobolka dhammaantii waa u soo wada maray hadallo taariikhi oo qiimo leh ayuu ka tagoon ka xusuusnahay dalku awdal dal ballaadhan weeyaan dadka degganna dalku wuu ku filan yahay khayraankiisa badda iyo berriba hadday tahay nabad buu idinku leeqaanayaa dalku iyo nabad ku wada noolaada waa waxaan ka xusuusnahay sidaa darteed haddaba anigu horta ninka sidaas aanu aqaanay runtii aanu aqaanay ilaa muddadaas haddii aan dib ugu noqdo markii aan maqlay iminka anigu waxaa layidhi muuse biixi wuxuu ka mid yahay dadka murashax loo dooranay loo u sharaxan hogaaminta dalka aad baan u jeclaystay waan ku farxay waxaan ugu farxay qof kaa taqaano eed isleedahay xilkaa uu ka soo bixi karaa kalsooni gaaraad ku qabtaa marka haddaan hadalkayga soo koobo haddii la odhan lahaa waddankan soomaaliland waddankaaga soomaaliland waddankayga soomaaliland ee aan jeclahay ee aan hiiliyaho wixiiaan hayeyba aan u huray yaad ku aaminaysaa anigu muuse biixi baan ku aaminayaa muuse biixi waayo mabda'a muuse biixi ka leeyahay soomaaliland iyaka anigu mabda'aan ka leeyahay soomaaliland ayaa siman marka waa addoon ilaahay oo wanaagsan waana addoon aan ku kalsoonahay waa madaxweyne aan ku kalsoonahay rajaynayana inta ilaahay awoodda u ogolaado siiye awoodda ilaahay baa siiye haddii ilaahay u doorto inuu noqonayo madaxweyne wanaagsan masha allah soo dhowaada la jaanqaad shirkadda telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha biligteeda intuu soo godlanaayo hadalba gam hagarla ii ku isticmaal social mediaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gamiska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121 u soo wareego la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka dahab balaas nolol maalmeedkaaga maaliyadeed hadda kala soo dagaab store iyo play store abka dahab balaas